assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wacan kusoo dhawaada koronto trainings, xarunta tababarada ee koronto. intiini daawatay qaybtii hore ee tababarka saxaafadda waxaanu ka hadalnay oo aan bilownay anshaxa saxaafadda, waxaanu ka hadalnay qodobka ugu muhiimsan oo koowaad oo ah runta oo aan dhinacyo kala duwan ka egnay. maanta waxaanu ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, sugnaanshiyaha, dhexdhexaadnimada, cadaaladda iyo dheelitirnaanta. marka haddaynu bilowno qodobka ugu horeeya oo ah sugnaanshiyaha, sugnaanshiyaha macnaheedu waxa weeyaan inaad sugtid wax walba oo aad baahinaysid, inaad xogta aad helaysid aad dhinacyo kala duwan ka eegtid oo aad ka xaqiijisid. haddii aad hal il xogta ka heshid ma sugnaa, inaad ilo kala duwan aad ka xaqiijisid. wax kastoo laguu sheegana waxay leeyihiin labo in ka badan ilood oo in laga xaqiijiyo ay tahay. waxaa kaloo iyadana sugnaanta ah inaad isweydiisid sababta cidda xogtan kuu sheegaysa ay xogtan kuu siinayso. maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in xog khaldan run lagaaga dhigo oo cidda kuu sheegaysaahi ay dan ka leedahay laguna isticmaalo. qodobka kale isagana muhiimka ah waxa weeyaan dhexdhexaadnimada. qofka sheeko qoraya ama wax dadka u baahinaya waxaa waajiba in dhexdhexaadnimo uu la yimaado. dhexdhexaadnimo waxa weeyaan inuu u dhex u ahaado dhinacyada kala duwan ee sheekadu ay khusayso, ee ah haddii tusaale ahaan sheekadu ay tahay cid cabanaysa iyo cid laga cabanayo. ma aha dhexdhexaadnimadu inaad qolo u aragtid inay saxan tahay oo aad halkaas ka aragtid oo aad tidhaahdid dee shacabku way dibad baxayaan, waa mudaharaadayaan, biyla-aan bayna ka cabanayaan, wayna jirtaa yacni raadi ciddii kale ee arrintani ay khusaysay. saxna ma aha marka dhexdhexaadnimada laga hadlayo in adiga fikraddaadii sheekada laga dhex arko. fikraddaada oo aad ku dartid sheekada waxay baabi'isaa dhexdhexaadnimada. haddaba fikraddaada maxaa ka mid ah? fikradda macnuhu ma aha keliya inaad qolo la tirsatid, waxaa fikradda ah inaad xogta aad sheegaysa laftigeeda go'aan laga dhex akhristo. tusaale ahaan, qarax weyn baa dhacay, qarax weyn inuu dhacay adiga ayuu kula weyn tahay. waxaa laga yaabaa anigoo sheekadaada daawanaya ama akhrisanaya inaysa ila weyn. soo dhoweyn ballaaran baa loo sameeyey, ballaaran waa imisa? iskuma waafaqsanin. marka arrimaha noocaas oo kale ah wax heshiis lagu yahay ma aha. oo maanta haddii lagu yidhaahdo mahad koronto wuu dheer yahay ama wuu gaaban yahay, wax heshiis lagu yahay ma aha. waxay ku xiran tahay hadba meesha lay dhigo. qodobka kale ee ku xiga waxa weeyaan cadaaladda. waxaa waajib ah qofka, qof walba oo wax baahinaya, inuu waxan uu qorayo ama xogtan uu baahinayo uu u baahiyo si cadaalad ah. cadaaladdana waxaa qayb ka ah marka aad rabtid inaad cid wax u sheegi wax ka wareysatid ama aad cid wax ka weydiisid, inaad isku sheegtid marka hore inaad doonaysid inaad xogtan dadka u gudbisid. sax ma aha in qofkii aan kaa warhayn intaad taleefanka la hadashid ama aad u tagtid inaad sir wax uga dubtid. sax ma aha, anshaxna ma aha. sidoo kalena sax ma aha inaad ku xadgudubtid arrimihii khaaska ahaa ee qofka, arrimaha qofka u khaaska ah ee noloshiisa gaarka inaad ku xadgudubtidna sax ma aha. sax ma aha sidoo kale inaad cid la eedeeyey intaad raadisid oo aad mar taleefon ka wacdid oo kale inaad tidhaahdid waan weynay ama waynoo suurtageli weyday. cadaaladda waxaa qayb ka ah inaad cidda la eedeeyey aad u siisid fursad la hubo inay ka jawaabaan eedeynta loo jeediyey. fursad la hubo waa maxay marka? taleefon aad garaacday oo lagaa qaban waayey ama meel intaad tagtay albaabka lagaa soo celiyey ama qof intaad raadisay aad taleefkiisa weyday ma aha yacni inaad dadaashay oo wax isku dayday. waxaan mar badan warbaahinta ku aragnaa iyadoo la leeyahay waxay noo suurtageli weyday inuu taleefonka naga qabto ama taleefon waanu ku weynay. iminka tusaale ahaan oo kale, anigu waxbaan duubayaa, taleefkayga codkaa xiran halkaasu yaallaa, haddii wariyay soo garaaco iyadoo la eedeynayo oo aan taleefon ka qaban waayo, dee maaha daacadnimadu way ka baxsan tahay in la yidhaahdo uu ka jawaabi waayo taleefonkii. sidoo kalena waxaa laga yaabaa lambarkaaga inaanan garanayn, waxaa kaloo laga yaabaa taleefkayga inuu lumay. marka hubi qofkan inay fariintaadi gaartay oo waxaan aad rabtid inuu ka jawaabo weliba uu ka jawaabo. aad baad u mahadsantihiin. intaasaan kusoo gebagabeynayna casharkeenni maanta. waxaanu kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo casharka soo socda wareysiyada oo aanu kaga hadli doono oo aanu ku sharixi doono waa maxay wareysi, maxaa cid loo wareystaa, habka su-aal weydiinta iyo waxyaaba kala duwan wuu dheeraan doonaa haddii alla yidhahdo casharkaas oo qaybo kala duwan buu noqon doonaa. waad ku mahadsan tahay daawashada. wixii fikrada waxaad igula wadaagi kartaa emailka xagga dambe ku qoran ama comment. si aad casharadan ula socotid fadlan like, subscribe, share and comment. aad baad u mahadsantahay.